kusoo dhawaada warka duhurnimo calanshida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo jimcaha qodobaha taasi ay noo soo socdo fadlan nala joog guddoomiyaha aqalka sare master cabdi xaashi oo farta ugu yeeray guddoomiyaha shacabka golaha shacabka master mursal isla markaasina ka biibiiday guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya mudane cabdi xaashi cabdulaahi oo u warramayay b b c da laanta afka soomaaliga ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan khilaafka u dhexeeya golihiisa iyo kan golaha shacabka uu hogaamiyo guddoomiye mursal cabdi xaashi ayaa sheegay inuu u yeeray mursal si ay uga wada hadlaan xiisadda u dhexeysa labada gole iyo afarta xeer ee lagu muransan yahay ee dhammaystirka doorashooyinka balse wuxuu tilmaamay inuu ka diiday sida uu hadalka u dhigay cabdi xaashi guddoomiyaha aqalka sare ayaase sheegay in wax eed ahi uusan lahayn guddoomiyaha golaha shacabka master mursal balse wuxuu eedda u jeediyey cid kale uusan shaacin taas oo loola jeedo filla soomaaliya waxaan u yeeray guddoomiye maxamed mursal iima uusan imaanin balse isaga eedda ma lahan cid kale ayaa wadata ayuu yiri guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday afarta xeer ee muranka badan dhaliyey ee haatan horyaalla golaha shacabka isagoo mar kale ku celiyey in la bedelay nuquladii ay soo gudbiyeen guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xeerkaasi haddii aan wax laga bedelin aysan wax shaqo ah ku lahayn golaha aqalka sare islamarkaasina aan loo soo gudbi doonin marnaba wuxuuna xusay inay u gaar tahay golaha shacabka sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntii wuxuu tilmaamay inuu ka talinayo in la isku imaado shirweyne ballaaran oo ay u dhan yihiin dhinacyada ay khuseyso doorashooyinka qaranka sida dowladda dhexe dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ah oo ka mid yahay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed si looga hadlo arrimaha doorashooyinka si kastaba ha ahaatee mar haddii uu ka biidiiday inuu u tago cabdi xaashi halkaasi waxaa ka cad in ah arrintaasi ay meel xasaasi maraysay islamarkaasina cabdi xaashi wuxuu ku baaqayaa wax soo mara aqalka hoose ama sharcigaasi lagu tuntay haddii aqalka sare la keenay in aan anaga shuqul ku lahayn islamarkaasina marnaba aan saxiixi doonin maadaama haddii golaha shacabka ay soo saxiixaan aqalka sare la doonayo inuu saxiixo haddii uu saxiixi waayane sharcigaasi ma dhaqangalaayo sida warbixinta lagu sheegay dhinaca kale muuse biixi cabdi qof aanan wadan baasaboorka somaliland ma tagi karo soomaaliya ama muqdisho munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayo lixdan guuridii kasoo wareegtay lix iyo labaatankii juun ee sanadkii 1960-kii oo ah markii ay somaliland xorriyadda ka qaadatay boqortooyadii ingiriiska ayaa xalay lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ee jamhuuriyadda somaliland sidoo kale magaalada muqdisho ayaa si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda loogu dabaaldegayay sanad guurada lixdan guurada kasoo wareegatay lix iyo labaatanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garyaqaan aadan xaaji cali axmed guddoomiyaha golaha wakiilada mudane baasha maxamed faarax hogaanka saddexda xisbi qaran ee u cid kulmiya iyo wadani qaar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii hore ee somaliland wakiilo ka socday dalalka jabuuti etoobiya iyo turkiga qaar ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano siyaasiyiin ganacsato haldooro aqoon-yahano haween qaybaha kala duwan ee bulshada reer somaliland iyo marti sharaf kale oo tiro badan waxaa munaasabadaasi laga jeediyay hadallo salka ku haya muhiimadda ay maalintaasi leedahay iyo taariikhda muguuraanka ah ay xambaarsan tahay madaxweyne muuse biixi cabdi oo hadalka jeediyay munaasabadda ayaa ku dheeraaday halgankii gobonimo doonkii oo uu sheegay in markii lagu guulaystay ay somaliland gashay dhibaatooyin kale oo lama filaan ahi kuwaasoo kaga yimid midnimadii soomaali weyn waxa uu intaasi ku daray in somaliland horumar ballaaran oo dhinacyo walba leh ay ku taabsatay ama ku tallaabsatay tan iyo markii 30 sano ka hor ay ku dhawaaqday inay tahay dal ka madax bannaan soomaaliya isagoo xusay inaysan dhici doonin mar kale inay soomaaliya dib ula midowdo wax kasta oo dhaca ayuu yidhi mar uu soo hadal qaaday wadahadalladii ay la yeesheen dhowaan dowladda soomaaliya ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo wanaagsan ayna ka wada hadleen sidii wax walba oo dal daris ahay ee u wadaagi lahaayeen wadahadallada soomaaliya iyo somaliland wuxuu ku bilowday laba dowladood oo siman isla sidaasi ayuuna ku dhammaan doonaa wax ka yar ka jira haddii aan ka hadlo qodob ka mid ahi heshiiskii aanu la galnay dowladda federaalka soomaaliya oo ah isdhexgalka waxaan caddaynaynaa inuusan jirin isdhexgal siyaasadeed oo dhex maraya labada dhinac wuxuuna ku kooban yahay fanka dhaqanka iyo isboortiga soomaaliya waxayna ku tegi karaan oo keliya baasaboorka jamhuuriyadda somaliland iyo calanka somaliland innagu sida nafiisa ayay siinaysaa muqdisho waa loogu dhufanayaa wixii aan intaasi ahayn ma aqbalayno ayuu yidhi muuse biixi cabdi
عيب وين او كرد عدي قدوميها قولها شعب كمستر مرسل او يسهل تاقى حقوق دي قبل كبنادر موشينكي اللي قدوني ان سدح يطوان حلبان اما سنتر اي هلان او يسهل تاقى كلان كي شالي كدع قولها شعب كا يا ساعدو حكت قلي كدي مركي قدوميها بارلمان كمحمد مرسل شيخ عبد الرحمن او يسهل تاقى سمي موشينكي متلات دي قبل كبنادر اقل كساري حلبان قاري بقول يصدن ايا درد موشين اي كينين كوكين كود البضي ان قبل كبنادر اقل كسر لغا سيو سدح يتوان كرسي وحان قرشه اها ان شالي عدلو قاضو موشين كاسي بلسها اها تي وحاي سور تاقي قدوميها قلها شعبك مستر مرسل هسي يشي وحا صوب بحر ان ارين تاسي او ديدن يهي مرسل اسلامر كاسي نو اسكود ديي انو اجندا هاسي كسارو تاس او حلبانو بدن اي كهور يمادين ايغا او بلان قاضي كلان كشالي لوغا حدلي كارين ارمات كالي ايدون لفولين ارمتي كهور ريسي إلا إيا حدا ما عدا سببتا مستر مرسل او ديدا إنو موشين كاني ميس كسو سارو هسي يشي وحالا رميسان يهي إنو كجرو حلبانا دا أركتي أهان أما إيكو جران حلبانا أركتي أهان قبا إن قبل كبنادر أوسان يلان وحمة تلاد أهي أركتي دا أيا وحا مرسل لو داقو حلبانا دا كوباش أهي إقاركوت إيو كواد دارود أهي ما عدا سبب تاسي ما داما حلبانا إنت بدن قوة هوية يقار كلو صور راعو صاحب الله أما قف والبا أو مقدشة كل شيء وعذيي إن مقالة مقدشة أي هشو سدحي طبان أرنتان متلاد قبل كبنادر أيا كميد أهيد أفر حير أو كهرسنا الشرعي قدورو شوين كأولسو دم يستري وحانا لبا كميد أهي أو كلا أها قوند دا حوين كأيو دور شدح اللي بانا دا قبل دا وقوي لغو أنسيحي موشين هسي يشي وحا ياب نقطي إن مستر موصل أو عقبتكم نقضى حقوق دا قبل كبنادر سلمركاسين سدح مليون أو قبل كبنادر دكتا أو إسهور تاكو سميو ورركا خارا يا شيغي ان قدومي مرسل او دونيي انو ارنتاني قد او سارو سي اي شرعي غار او سو طلب بخيان بل سي حلبانده موشين كا كيناي ايا اد او بيديداي كونا ادكايستاي ان لا مريو حلكي لمرسيي خيرركي كو ريساي حديو ارنتاس او سمي واين عداله در اي تا اسلام ماركاسينا ميشا اي نوقو دونتو ميل فور يي فرين بيلا سات احمرو عدادس دير كدب او دنبينتي مستر مرسل ايا او غلادين ان او كا دودو موشينكا شالي لا بلابو سبتيدنا لو عوديه اسلام ماركاسينا شيغي او دنبينتي ان موشينكا سبديده لا عوديو سبديده او اح بري ايا وحالا فيليا ان هلكاسي اقليبيد اي كو قادان ان غوبلكا بنادر او هلو 13 سنتر اما او وايو دينعا كلا دولاد سوماليا ولا صفات الدالكاسي سعوديا كدب ماركي وارر حوغن لغو سوقاضي حكومة دا سوماليا ايا قرال اي سو سارتكو عن باريس وارر قنتالو اها او اي كوح دا حوتيين تا الدالكاسي يمن اربعا ديكو قادين مقالة دا رياد اي عاصمة دا الدالكاسي سعوديا قرال كسوب بحي وزارة داري مهدب دا سوماليا ايا لغو يري حكومة دا سوماليا وحي اي سي ادقو عن باري نيسا مليشيات حوتيين تا اي كوة تاغيرا اي بيكس دا قوبة داد ريد اهي اي دقن يهين او اي كويا لمقالو ينكا رياد نجرن ايو جسن اي بقرتوي دا سعودي عربيا او اي لب دعين تيرو كنتالا اه بلاستيك ايو ديارة دها اسكو دا او اسكو كحيا او لغو ركبي قرحيو مالمي دي اربعا دي سدحي تلواتن كجون لمركاسن هالكاسي هو بيالكو حرخيي كنتالا دا سي ايا وحا كهور تغي او بربوريي ايدا مدا اسبهيستيغا اي تاغير دولة دا شرعيغا اهي اي يمن كور انتا ايسان غارين غوبيهي برتلما ميكو وها تاسي او ميشكا سارتي ان داد رايد اهي اي وحبكو نقونين سوماليا يا شيكتي ان اي كو غرب تاغن تهي دولة دا ايو دادكا سعوديغا دفاع امني غودا قدها ايو دagaal كودا كردن كا اهي ارقيق حيسادا نوع كستا او اي تهيو Soomaaliya waxa ay markala ku celinaysaa mowqifkeeda taageerada dadaalada qaramada midoobay ee lagu doonayo xal horseeda nabadgelyo waara oo soo afjarmata dhibaatada ka taagan jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Yemen dhowrida amaanka iyo danaha wadamada dariska la ah ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Soomaaliya ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo weerarada bahalnimada leh ee lagu beegsanayo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanin ee barmigeydada ah iyadoona falkaasi loo tiriyo xad gudubyo xad-dhaaf ah isla markaas dhammaan ay jibinayaan sharciga caalamiga u yaalay isla markaasina halkaasi dhibaato badan ka geysanaya dhinaca kale wasiirad Fawziya oo sheegtay in dalka laga helay kiisas cusub oo la xiriira caabuqa 19 wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abi Karnuur ayaa warbixinta maalinlaha ee caabuqa 19 ku sheegtay inay caabuqa 19 ay ka bogsadeen 30 qof oo cusub taasi oo tirada guud dadka ka bogsaday ka dhigaysa ku dhawaad 806 iyo 8 qofood marwo Fawziya Abi Karnuur ayaa sidoo kale cadeysay in la diiwaan geliyay 18 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 oo kala joogan gobolka Banaadir 19 Soomaaliland 6 iyo Koonfur Galbeed oo hal ah taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaan geliyay ka dhigaysa 2878 xaaladood
bukaanada cusub 16 kamid ahi waa rag labana waa dumar 24 saac ee ugu dambeysay ma jirin bukaano u geeriyooday caabuqa 19 waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurka ay gaarayaan 9 qof ilaa 2 maalin 3 maalin u dambeysay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelan karo isla markaasina iminka meel fiican uu mariyo si kastaba ha ahaatee xaaladaha cusub ayaa iminka aad u yaraanaya maadaama dhimashadiina ay yaraatay bogsashadana ay aad u badan tahay isla markaasina 3 bilyan la soo dhaafay ilaa iminka uu taagan yahay 9 qofood si kastaba ha ahaatee allah ha ka booga dhayo ayaan leynahay inta iminka xanuunsan digbi ahaantiisaba dalka soomaaliya allaha ka saaro ayaan leynahay cudurka caabuqa 19.